Soomaaliya in la kala googooyo oo la kala qaybiyo inay federaal ama noqoto mooyaane ma ogolin haddaanu nahay reer Puntland. waxaan leenahay axdigii la sameeyey ee Nairobi lagu soo sameeyey Soomaaliya aynu ku aasaasnay dowladda aad maanta madaxda u tihiin haddaad iyadan ilaalin oo siduu yahay ay daaro ilaalin xantu way ka xumaanaysaa yaa la ilxaman taariikh baa haraysa kuraaska waa ka degaysaan berito ama waan idin caadaynaa ama idin ammaanaynaa ka doontaan qaata waxaan leenahay madaxweynaha kursiga ku raag oo hay laakiin waxaanu leenahay axdigii aynu samaysanay ee aad ku dhaaratay hay baanu ku leenahay hana ka gudbin haddaad ka gudubtana dee waanu ku xaman doonaa wax caadaynaa haddaad sidii u haysa aadan caddana waanu ku ammaanaynaayo taariikh baanu ku qoraynaa intaa isaga waa intaasaan leeyahay cabdiweli waxaan leeyahay annagu haddaanu reer Puntland nahay waxaanu dooranay Puntland oo dhisannay 1998 haddaanu nahay beelaha Sool Sanaag iyo Cayn waanu u dhammayn dhisidda iyo ka mid noqoshada Puntland waxaan maqlaynaa dad inay ku imanayaan oo kuleeyihiin waanu ka goonay kama aanaan goyn maana ka goyn anigu waxa uu ku hadlaya guddigan ka mid ahay oo madaxu ahay weliba oo Sool iyo Sanaag ka tirsan oo caawa halkaa wada fadhida oo aan kaga wakiilahay inaan kuu sheego inaanu nahay Puntland aanana ka goyn kana go'ayn kuna abtirsanno yaan kuu sheegay antu hahado haddii afar kuu timaado iyo haddii shay kuu timaado iyo haddii lix kuu timaado waxba kama jiraan haddaad tallaabo ka beddeshan aad samaysana dee waanu ku xamanaynaa oo ku sii caadaynaa bali markaad kursiga ka jirto intaasay ku fadhido kuwa hadli mayno waxaan kuu sheegayaa oo aanu ku muxuu ahaa dannahay oo caawa halkaa lagu fadhiyaa oo lagu joogaa oo lagaga mid yahay inaanu Puntland nahay xoogaa waxaa jiray Jibriil Xayar oo horey nooga dhacday oo muxuu ahaa la isku afgaran waayey tallaabooyin yaryar laakiin wixii waa saxaynaa cabdiweli wuxuu naga ballan qaaday inuu saxo cabdiweli cali gaas madaxweynaha Puntland wuxuu naga ballan qaaday inuu saxo soo celiyo oo Puntland siday ahayd dib isugu soo celiyo oo caawa uu halkaa aan rabnay inuu si ballan qaado adigu jooga intaas taasaan kale hadalka balin maayo waxaan kuu sheegayaa Somaliland waxay ka mid ahayd Soomaaliya 1960 anigu waa joogay maalintii ay qaadeen calanka oo ay halkaa geeyeen oo yidhaahdeen laa qayd walaa sharaf baanu kaga mid noqonaynaa Soomaaliya وانا لو رصاحة والحكومة السنة اللي الوالدين اللي الحكومة السنة وحيركم الحكومة والدين حيركي بالحكومة لقلان بالدين دولتهم بين كبر المختين إذا الدولة السمايو والله بصوت والبرلمان كيلو شعب بصوت دوحته والله والله حضوه واحدة قبل الدليل كراه مثلاني أنا وقال هيلها عالمية وحنو شيغينا وأدينا نقول شيغينا مدحوينها نقصي كبيرنا ونقول فرنا أديك يوقف تجاي وحنو شيغينا وحلا لا Soomaaliya iyo Somaliland oo hadlay haddaanu nahay Sool Sanaag iyo Cayn oo ah half dhulka Somaliland waanu isku afgaran weynay kumana wada socono kumana wada jiro Somaliland waanu kala go'aynaa yaa haddii la hadlayo waa inaan joogno haddaanan joogin waxba kala jira waxa la
هذا واحد جرا مجران هذه أنا قصة صوّل فريسان وأنا مكة ولا هذا كتير بحبك مجران وعلاه سؤال هو رأيه ووضع ويستطيع لكن سياستي بمكم ملولوين أنت واحد أشيء دقاء واحد أشيء المطوح واحد أشيء قول لك هذا هذا مكة من نوع أنصحي سؤالا إن رفضت شلوه إلى سومالان بام سومالان ماهي صوماليا ونحي صوماليا صور سنان يعيني وبريد كي صحة يدخل بريد كي يدخل يا بريد كي يدخل وحلانا ونكفرنا ونكفرنا ما أنت وهذا روح وين أنتونا هذا ننتوي وين لو هالشيء روح بكرة قالوا لا أنت أصلا كسير فرينا كسر دول دلك ولا الخيار تهي ملح ليدي باب تهي ونكوش الله هي تاريخ لنا وحلانا هي ولا يكاف ما يكاف